xildhibaan siyaasi rugcada ah oo runtii xildhibaanna ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya intii dambena ka ahaa maadaartay halka ay Soomaaliland isaga suuqin macallin doona insha Allah oo kasoo jeeda runtii in aan ku hayo gobolka Sool waxaan soo dhaweynay ilaana soo dhaweeyay raali ahaada xildhibaan Cabdirazaaq محمد جامع الله يقنا سويني عبد الرزاق كوسو دو لينك خطك تليفونك بسم الله الرحمن الرحيم انا ادي هذا يا كو سلام يا عربي ادو انو دو هي وانا يدين سلام يا حلبان وحد مركه كوباد نغه ورنتا حاله دو دنبايسه مغالده لاس عامود مانتا ما حا كسو عصبوناده waye maanta isla maantada muuse biixi madaxweynaha Soomaaliland uu hadlay oo wuxuu yiri in uu gobol dhigayo oo yagoori la isku imanayo oo garaadada labada dhinac ay maratay heshiiyeen oo uu kulan bilaabi doono arrinkaas waxa ka jira social media baynu ku aragnay muuse waa kii hadlay umad badanna meel buu isugu keenay oo khudbadda uu ka horjeediyay wuxuu sheegay in xabad joojintii ay sameeyeen wuxuu sheegay in magaalada uu u turayo oo sidii 1988 oo kale aanu dhibaato ka geysanayn wuxuu sheegay in garaadadu ay aqbaleen oo magaalada tuulada ee magaalada la yiraahdo degmada la yiraahdo yagoori lagu ballamay oo lasarood xagga burca ka xigta waxaan filayaa deesimadu way ka daba hadleen waxayna sheegeen in aanay wax waraysu hayn muuse odayaasha salaadiinta ah ee uu yiri waan soo dirayaana inaanay war kala helin oo ma garanaysa aanay wax waray aanay u kala bixin ama wax meel lagu ballamay oo inta la wada hadlay lagu ballamay inaanay jirin nimanka odayaasha ah ee simada deegaanka soo isaraag iyo cayn arrintaa waxay ku tilmaameen arrin uu muuse ama cid
ama cid khaldan warka ha siiso war khaldan ha siiso ama isaguba jeebkiisa ha kala soo baxee inaan waxba ka jirin arrinta waxaa lagu kala baxayna aanay jirin ayay si cad u caddeeyeen waxaa kaloo un cajiib ah in golaha uu muuse ka yidhi sidii 1988-kii hargeysa ka dhacday inay laascaanood ay ka dhacdo waanu uga turannay ama ciidanku tallaabooyin kuwaa lamida muu qaadin waxaan filayaa ADL-kii tii ka dhacday hargeysa iyo tan laascaanood ka dhacday waxaan filayaa tan laascaanood ayaa sii miisaan culus ee artilleriga lagu garaacay ee weliba waxaan lagu midaysnayn oo adyada oo aan raalli laga ahayn loogu garaacay oo degaankeedii loogu yimid taasi waxayba ahayd dowlad ummadda soomaaliyeed wada lahayd systemku ha khaldanaado oo dad shacaba waxa yeelo laakiin de wuxuu la wada lahaabaya tani wax uun la wada leeyahay oo wax cad oo lagu wada dhigtay meel oo dadku ay wada leeyihiin ma aha taasaa markaa wax maysay oo artillery isticmaashay oo tangiya isticmaashay oo anti-aircraft isticmaashay oo hubka kale ee drandooriga u dhacaa isticmaashay oo boqolaal kun oo qof 250,000 oo qof ugu yaraan qisay oo 1,200,000 oo daarood dumisay oo haddii idan karabi ay ku noqoto dadka badan 200,000 waxay dilaan iyo waxay dhaawacaan ka dhigay marka dembiga intaa la eg inuu yidhaahdo waxbaanu u turnay ama ciidanku maaha ciidan meesha u jooga inuu wax sameeyo maaha iyo inuu weliba kusii adkaysto nabad baanu rabnaa ciidankuna halkaasu joogaya dadkana uu kusii laynaya waxaan is leeyahay waxaasi sida isu waafaqaya way adag tahay ummadda soomaaliyeed iyo shacabka hargeysiya ka burcaya ama beesha reer sheekh saxaafa waxaan filayaa dee caqli hadduu jiro inay arkaan waxa meesha yaalla sida uu yahay haddii la rabo xal waayahay haddaynu u noqono sideedii setic wixii ka dambeeyay 1990-kii ayaa la odhan karaa shirarkii kala duwanaa ee beelaha ee dhacay ilaa iyo maanta somalilan waxay ku faani jirtay waa goob nabadeed oo somalilan nabadaasi ku caanamaashay laascaanood iyo 30 sano qeyb bay ka ahayd somalilan miyayna nabadaas qeyb ka ahayn amba nabadayna ka jirin laascaanood dagaalka maxaa keena waqtiga la joogo dagaalkii waxaa lagu dadaalayay mar walba aad looga shaqaynayay ummad badan ay kasoo shaqaysay labada dhinacba wuxuu ahaa in nabadgelyada lagu dadaalo dadkani waa dad ehela waa dad isku degaana dhibaataana dhacday iyo iyo 90-yadii dhibaatada inaanay kusii gudbin ummadda oo dadka ehelka ee isku degaanka ah inaan dhibaata kala gaadhin intaa dhacday in ka badani taasaa laga shaqeeyay waana lagu guuleysto nabadgelyo arlada waa lagu wada joogay system si lagu heshiis yahay oo si wacan cidinta isaga timid la yidhaha in waxaa ku wada qaadanno marnaba muu jirin wixii uun lagu wada joogay intaa dadku ay kusoo dhaqnaayeen nabadgelyada iyo isdhex markaa iyo wada shaqaysigaasu ahaa intii dambe halkan xoogga lagu yimi maamulkan haddeer caburinaya ciidamadan dagaalka kaga jira magaalada laascaanood ay yimaadeen waxay ahayd arrin somalilan iyo systemkii jooga ina riyaalana uu aqbalay cid kalena ay dabada kasoo riixaysay oo nimankii t b r f k tigreyga oo dhibaato badan geeska ka geystay ay arrintaa dabada kasoo riixeen isaguna uu aqbalay sidaana lagu yimi dee taasina iska tagtay in caburintii iyo dhibaatadii ku waafinay geysteen somalilanta maamulkeed loogu soo raacay in weli dhulkii lagu sii joogo oo lagu sii laayo dadka lagu sii caburiya oo waxa aad iyo aad nasiib darro waayahay waxyaabaha eedeymaha loo soo jeediyay laascaanood ee uu madaxweyne muuse biixi iyo hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka somalilan ay soo jeediyeen waxaa kamid ah in ay kula dagaalamayaan laascaanood argagixiso maxaad ka leedahay arrinkaas arrintaa dad badanina way ka hadleen aniguna runtii waxaan qabaa waa arrin aan waxba ka jirin waxa weeyaan
maalintii ugu horeysay ee dagaalkani uu bilaabmay ee musabbiixii oo sistemkiisu meesha uu joogo uu dagaalka bilaabay 24 saacadood gudahood ayaa musabbiixii iyo sistemka hargeysa uu ku dhawaaqay inay argagixiso la dagaalamayaan. argagixisadu markaaba wax 24 hours gudahood ku dhalatayba ilaa 15 sannadood bay qaab kastabaha ku joogaane ay meesha joogeen sistemka hargeysa uu joogay laascaanood iyo eriyadaasi in 15 sannadoodna aan meesha argagixiso ka jirin, waanay weligood odhan argagixiso ka jirta. 24 saacadood ee ugu horeeyay ee dagaalka ay dikleer gareeyeenna ay dikleer gareeyeen meesha argagixiso aanu kula dagaalamano, ee waxaanu filayaa bini'aadamka caqligiisu uu arkaa markaa waxaan jirin oo dadka la rabay meel kastaba uun ha lagaga raadsanayo saaciido iyo in dhagahoodu meelo kale ay meelo kale ay signalka u dirsanayaan. laakiin meeshan argagixisana ma joogto, weligeedna ma iman. ummaddii dalka lahayd baa ku dagaalamasa, waxay u dagaalamayaanna garanaya xorriyadooda iyo sharaftooda inay ilaashadaan bay rabaan, dhulkoodana iyagu ay maamushaan. intaasaa meesha taalla. inta muusan ka dagaalamayaan waa intaa uu rabo inuu dadkan caburiyo, qabsado, yacni iyo waxyaala lamid oo aan loo baahnayn in runtii hadda social media ha la mariyo, laakiin deeduna og yahay waayahay xildhibaan. waxay dowladda Soomaaliland waxa kale oo ay sheegtay in aad dadka dagaalamaya laascaanood ka dagaalamaya ay yihiin dad Puntland kaga soo duulay, isla markaana taageera ka haysta dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. arrinka maxaad ka oran? waxba kama jiraan taa laftigeedu uun taa kale yacni aan waxba ka jirin ay argagixisaa joogtaa ayay lamid tahay. wax ka socda maamulka Puntland ama sistemka Puntland ku jira oo ama ciidan ah ama dad mas-uuliyad ka haya oo degaankan ka dagaalamaya totali ma jiraan. dadka meeshan ka dagaalamaya waxa weeye dadkii degaanka gobollada SSC u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cid kale oo ku wehelisa ma jirto. xaqna way u leeyihiin in dad badan oo ehelkooda sokeeya ah oo tolkooda haddii sidan wax laga bedeli waayo inay hiil u doontaan kuwaasina ay ugu soo hiiliyaan iyaguna ay u doontaan haddii dee qaabkan wax laga bedeli waayo. haddeer weli muuse uu kusii adkaysanayo. waayahay dagaalku iminka waxaan inta badan la maqlaa oo meelaha guryaha la burburiyey iyo madaaficda meeshay ku socdaan waa reer laascaanood dadkun aada uga qaxeen. dagaalku ma laascaanood unbuu ku kooban yahay mise goobo kale nuu gaaray iyo degmooyin kale? maya hadda ilaa hadda uun meesha dagaalku uu ka socdo maamulka musabbiixi uu garaacista ka wado iyo weerarada waa magaalada laascaanood, weli meel kale uu gaadhay ma jirto. insha allahu inaanu gaadhinna waa rajaynanaa. laakiin wadada uu muuse ku wado waxaad moodaa inuu rabo inuu meelo kale gaadhsiiyo iyo dadka shacabka ah ee meel walba degaanka ee xuduudaha iyo daaquludu uu isku jiro. marka ilaa hadeer halkaasun bay xabadu toos uga socotaa. si ayna u gaarin suuma dagaalku u gaarin goobaha kale maxaynu qorsheysan oo sida looga hortegi karaa in dagaalku ku fido degmooyinka kale? wallaahi waa tan aynu mar walba ka hadlano si loo xakameeyo arrinta, nabadina ay u timaado, xabad joojinina ay u timaado. waxa keliya arrintaa lagu xakameyn karaa waxa weeye ciidankan iyo xabadan istul hoganaya in la kala qaado oo ciidanka muuse biixi odayga uu yahay ay degaanka ay ugu sokayso bini'aadamku xadad duulayo dadku waa qabaa'il magaalada rooga ay ugu sokayso inay tagaan dhinacana la xakameeyo. marka arrintaasi ay timaado inaanu meel kale gaadhinna waa la xakameyn karaa. haddii la rabo in la wada hadlana wadahadalku weji lagu hadlo iyo meel nabada oo lagu wada hadlo oo
cid waliba ay damaanad ku haysato ayaa la helaya marka xakamayntu waxay ku xiran tahay in ciidankani uu ka baxo eriyadan si dhibaatada halkaa loogu istaajiyo tadambana loo ilaaliyo waayahay haddii wada hadalka haddaynu ka hadalno mar dhexdaas waxa hadallo waxaa suuqa soo galay laleeyahay ismaaciil cumar geele madaxweynaha jabuuti ayaa rabaa inuu dhexdhexaadiyo isagoo iigaad magac iigaad wata laakiin dad badan baa oo garaadada ugu horeeyaan baa ka biyadiiday ma u malaysaa inay suurtagal tahay inay jabuuti dhexdhexaad ka tahay arrinkan oo ay ka odayan karto waxaan filayaa hadda suurtagal arrintaasi ma aha runtii dowladda jabuuti ee ismaaciil cumar geele oo nin soomaaliyeed oo dowlad soomaaliyeed madax ka abuu ahaa dadkanina dhibaato gaaro ay u qabeen ma jirto isaga iyo dowladdiisa laakiin intii arrintani ay bilaabantay markii hore tuhunnabaha iska jireen waxaa la xaqiiqsaday oo jira in ismaaciil uu qeyb ka yahay dagaalkan iyo duulimaadkan iyo garaacistan iyo madaafiicdan ku socota magaalada laascanood iyo dhulka ssc inuu qeyb weyn ka yahay baa caddaatay inuu ciidan kaga mid yahay baa caddaatay inuu agasbert iyo military agasbert ay ku jiraan baa caddaatay inuu dhaqaale kaga mid yahay baa caddaatay inuu hub iyo saanad ciidan kaga mid yahay baa caddaatay intaaba waa la hayaa caddeymahoodii wana waxaad looga xumaado dhinoodo ahoo ummaddan maanta wanaag ku dhex geli lahaa in uu isagu qeyb ka soo noqdo sabab kastaba ha uga jeedo kolba dee dadkan iyo isagu bilay iskuma yogay marka arrintaasi runti waa arrin nasiib darra in badanna waa la sheegay haddana waanu ku celinaynaa ummadda soomaaliyeed iyo ummadda reer jabuutiga sidaa ha u ogaato haddii marka uu iska beri yeelo oo waxaa hadda ayaan dhowta wasiirka arrimaha dibadda ee jabuuti oo twitterka kusoo qoray in ayna jabuuti arrinkaa ku jirin haddii laakiin uu yidhaahdo uu iska beri yeelo iyaga iyo etoobiya iswata suurtagal ma u malaysaa in ay la demin karo dabkan oo dhexdhexaaday ka noqon kara ma la ogolaanaya marka iyo wadamada jaarka horta inuu iska beri yeelo dhinacan ilaa xad caddaymihii iyo sida uu qeybta uga yahay baa runtii la sugaya hadduu markaa isagu wada kale u samaynayo ama qaab kale u isaga bar yeelo bal markaa wadadeediiyo sida uu ula imanayo isagaa looga baahan yahay laakiin kolba dadkani cid kastaba ha ahaatee ama etoobiya ha noqoto ama igad ha noqoto ama international community ha noqoto ama ummadda soomaaliyeed ha noqoto dadkani waa dad u diyaar ah wanaag iyo nabadgeli wixii dhacayna uun dee halkaasaa xukunkeedu iyo nidaamkeedu imanaya laakiin waxaasoo dhan waxay ku suurto gelayaan oo had iyo jeer indhaha laga lalinaya oo maamulka musabiix number one uu indhaha ka lalinaya wixii lagu gaari lahaa in nabadgelyo iyo xabad joojin la helo oo ah in ciidankan xabaddu isugu jirta isu jira inta ka yar halka kilomitir in la kala qaado oo mid walba la geeyo meel safe ku yahay markaa uu socdo hadalkii iyo wanaagii ugu cid dadka lagu dhexdhexaadin lahaa iyo ciddii dhexgeli lahayd intaa baa diyaar loogu yahay odayaasha iyo isimada iyo guddiyada halkaa ka jira dagaalka ssc-na arrintaa bay ugu celceliyeen oo ay u sheegeen meel loo dhaafaana inaanay jirin ayaan filaya waayahay maxaad nooga sheegi kartaa dadkii ka qaxay laascaanood xalkay ku sugeen intooda badan gargaarsa ma helaan ay u baahan yihin gargaarkii asaasiga ahay ay u baahnaayeen dadkaasi waxay u qaxeen horta degaanka gobolka sool iyo sanaag iyo cayn guud ahaan tuulooyin iyo meeshii la degi karaba way u qaxeen waxay u qaxeen gobolada kale ee dalka ama midug ha noqoto ama bari ha noqoto ama dugaal ha noqoto laba boqol iyo sideetan kun oo qof baa la sheegayaa inay meeshaa ka baxeen welina wax la taaban karo ama dee laba odhan karo way heleen ma jiraan ama international community ha noqoto ama ciddii kale ee gargaar fidin karta ha noqoto waa looga diyaar dhibaato badan baa uun xagga binaadinimada ka haysata qof guri deganaa laga soo saaray lagu dhaawacay lagu dilay ay u baxay aan biyo lahayn
oo abaara oo dhibaato badan oo kale leh baan deegaankiisi yahay waan gurigiisi yahay waan guri ku haysan yacni de waynu garan karnaa ummad qaxday oo dhowr boqol oo kun oo qofa dhibaatada ay wajihi karaan marka baaqa waxaan leenahay waan ugu baaqanaa bulshada caalamka inay dadkaas soo gaadhsiiyaan waxay soo gaadhsiin karaan assessment la sameeyey waa jira xaggan si arrimo binaadnimo oo runtii bilow ah oo dhinaca dowlad deegaanka ka yimi waa jiraan marka insha allahu in laga sii kordhiyo oo dadka wixi loo qaban kara loo qabto taana waa ku baaqana waayahay ugu dambeyn ba si uu dagaalka isku taago waxaan u fahmay in waxa talaabada ugu horeysa laga sugayo xukuumadda muuse biixi maxaad markaa baaq u diraysaa iyaga si meeshan ay nabad uga timaado wala hadalka ma bilaabmi karo waxaan baaqa aan u dirayaa uu yahay xukuumadda muuse biixi guud ahaan waxgaradka iyo salaadiinta beesha reer sheekh isxaaq oo dhan culimada deegaanka laftigooda waxaanu u dirayaa oo baaqu uu yahay runtaa lagu soo dhowaado laba ciidan oo kilomitir in yar in ka yar isu jira oo xabadoodu ay iska gaadhayso oo madfacoodu iska gaadhayo kuma samayn karno in xabad joojin aynu ku samayno nabadgelyana lagaga wada dhaxaqo waxaa weeye arrinta keliya ee furaha u noqonaysa arrintaa in xal loo helo oo dadku dib u isu weydiiyo waxay doonaan ha isweydiiyaan say doonaanna ha isula afkartaan qof waliba isagoo markaa amnigiisa iyo xorriyadiisu ay kaamil tahay oo wixii xuqayo uu sheeganayo oo uu ku hadlayo arrinta keliya ku iman kartaa waxaa weeye ciidanka in la qaado kan deegaankiisii buba joogaa dhib kalena ma wado in la qaado la geeyo deegaanka xuduudda u ah beelahan dadku xuduuday leeyihiin waa dad soomaaliyeed oo ishaqaana in la geeyo kadibna wadahadal iyo isu imaansho iyo dariiqii loo mari lahaa dadku waa dan dad dhaqan iyo diinba leh dhibaatana way ka dhex dhici kartaa marka in laysugu yimaado wayna furmasaa taasi marka inigu s s c iyo khaatuma haddii aad tihiin diyaar bad u tihiin wadahadal marka shuruudaha la buuxiyo khasan cidina diidimayso cidina ma jecla inay dhibaata sii socoto cidina nabadgeliya darra ma rabto waxa meesha ku jira uun in la fahmo dabadeedna uun sida lagu xalili karaa ay noqoto ama wadada loo mari karaa inay noqoto taa uun aniguna haddeer aan ka hadlayo in badanna isimada iyo guddiyadu ay ku celiyeen ta keliya caqligalka ahna ah dad caburin lagu haysto xabad lala dhacay oo madaafiic lala dhacay weli ciidankii intaa ku sameeyey uu dul jooga ninna kalama hadli karaan nabadgelyo ninna kalama hadli karaan wax kale waxa keliya ay ku hadli karaan waxa weeye ciidankaasi inuu degaamadiisii dib ugu noqdo kadibna wadahadalku uu furmo waana loo diyaartaa waayahay haddaan ku siiyo laba daqiiqo oon kuraa fariin u dir soomaalida maxaad ku odhanayd soomaalida hadda dowladda soomaaliyeed waxa weeyaan runtii dee dowlad soomaaliyeed baa jirta oo qarankan oo dhan sharci ahaan mas-uuliyaddeedu mas-uuliyadda qarankan soomaaliyeed oo dhani ay saaran tahay uu ka madax yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan odhan lahaa tallaabo way qaadeen maalmihii dhaweyto wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiiradana baaqoodii waynu dhegaysanay inay ummad soomaaliyeed dadkaasi ay yihiin ayna ka xun yihiin waxyaabaha dhacaya waxaan odhan lahaa sii kordhiya dhinaca binaadnimnimadana sii kordhiya wixii laga qaban karo dhinaca baaqyadiina iyo inaad ka hadashaan weliba gaar ahaan madaxweynu khaladaadka inuu si cad u taabto dembiguna inaanu qaybsanayn dal iyo dad soomaaliyeed oo shacaba lagu soo duulay dad kaloo soomaaliyeedna ay kusoo duuleen inuu si fiican u dhikleer gareeyo oo arrintaa uu mas-uuliyaddiisa ka qaato dunida taariikh baa qorayse ayaa loo baahan yahay wixii sharci u fasaxayo haddiidanka rabbi ay ku noqoto xaq ah ee uu arko ee muuqda inuu si fiican oo qurux badan oo ummaddana uun u noqon karta xitaa isku soo dhawaansho keeni karta inuu uga hadlaan jeclaan lahaa taasaan halkaa u marinaya ummadda soomaaliyeed iyo
iyo dowladda Soomaaliyeed. Mudane Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, aad baad u mahadsan tahay fariintaad. Waxaan rajeynayaa inay gaadhay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaanba. Aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa.